kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon dawladda Ethiopia oo beenisay in aysan jirin wax diyaarad ah oo ay leeyihiin oo ay soo rideen kooxda TPLF Raisale Abiy Ahmed oo amaan kala hadul dhacay ahmaarada taliska ciidamada Mareykanka oo ka walaacsan xaaladda ka jirta dalka Ethiopia iyaga oo sheegay inay geli doonaan gudaha dalka Ethiopia si ay nabad ilaalin halkaasi uga bilaabaan. Xoogaga mucaaradka ee OLA iyo TDF ayaa dagaal xoogan waxa ay ka wadaan deegaanka aan farta. Wasiirka Gaashaandhigga Ethiopia oo calaacal afka furtay. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii eebbe idimo. Dowladda Ethiopia ayaa waxaa markii u horeysay ee ka hadashay diyaarad la sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay soo rideen kooxda TDF taasi oo ay sheegeen inay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Ethiopia. Diyaaradani ayaa waxaa la arkayay muuqaalkeeda iyada oo gubanayso isla markaasina dad Tigray ah ay hoos ordayeen ayna ku hadlayeen luuqadooda. Dowladda Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in aysan waxba ka jirin diyaaradda ay sheegeen inay soo rideen. Xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta Ethiopia ayaa maanta shaaca ka qaaday sawirada diyaaraddii helicopter-ta ahayd ee kooxda argagixisada ee TPLF ay sheegtay inay ku soo rideen jiida hore ee Milleh ee gobolka Canfarta. Waxa ay sheegeen waa sawir kaasi oo la qaaday 2006 kooxda 2016 aan dhahay. Kooxda argagixisada ee TPLF waxay hadda soo saartay war murtiyeed been ah kaasi oo ay ku sheegtay inay ayagoo isticmaalayo sheeko wadareedkii 2016 ay samaysay ISIS kaasi oo lagu daabacay wargeyska The Times. Dad badan oo ku hadla afka argagixisada ee TPLF ta oo ay ku jiraan hoggaamiyashooda ayaa sheegay in cutubyada jiida hore ee diyaaradaha ee TPLF ay soo rideen diyaaradda taasi oo ay leedahay ciidamada cirka Ethiopia. Diyaaraddaasi oo helicopter MI-35 ayay dowladda Ethiopia waxa ay ku sheegtay inaysan waxbaba ka jirin diyaaradda ay sheegayeen inay soo rideen isla markaasina ay adeegsanayeen been abuur iyo wax aan waxbaba aan ka jirin. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in ahmaaradu ay tahay wadaniyiin isla markaasina ay yihiin qoomiyadda keliya ee maanta dalka difaacaysa. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa cadaadis aad u xoogan isaga oo saaran yahay ayaa waxa uu sheegay in qoomiyadaha kale ee dalka ay inta badan ay daacad ka aheen dagaalka lagula jiro ama lagu badbaadinayo dalka Ethiopia. Waxa uu sheegay qoomiyadda keliya ee u taagan in ay dalka ay difaacdo isla markaasina nabadgelyo ay ku soo celiso ay tahay ahmaarada, uuna sheegay inay taa ku ammaanayo arrinta iyada eh aynay yihiin wadaniyiin. Inta badan waxaa la arkayay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo garab ka raadinaya ama mataqana inta badan garabsanaya ahmaarada isla markaasina dadka kale ee qoomiyadaha kalena inta badan iska fogeynayay in maanta calaacalkiisa uu noqday oo keliya in ahmaaradu ay tahay qoomiyadda keliya ee wadaniyiinta ee waa sida iyaga laftooda ee horay ay u sheegteen maadaama Ethiopia laga isticmaalo luuqadooda, isaguna maanta waa uu sii raaciyey. Taliska ciidamada Mareykanka oo ka walaacsan colaadda ka jirta dalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamaha ay u diri doonaan dalka Ethiopia. Jarnaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay diyaar u yihiin inay howlgal military ay kaga jawaabaan xaaladda kacsan ee ka taagan dalka Ethiopia kadib markii uu xoogaystay dagaalka u dhexeeya Tigrayga iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Ethiopia. Waxa uu sheegay jarnaalka inay sugayaan jawaab uga timaado taliska Mareykanka ee Washington si ay u qaadaan howlgalka. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ayaa waxa ay saldhig weyn ay ku leeyihiin dalka Djibouti kaasi oo ay kaga jawaabi karaan carqalad kasta oo kaga timaado gudaha Afrika. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio Blinken ayaa safarkiisii ugu horeeyay waxa uu ku tegi doonaa wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika toddobaadka soo socdo isaga oo booqan doono Kenya, Nigeria, Senegal isaga oo sheeg sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka si xal looga gaaro colaadda ka aloosan dalka Ethiopia.
مريكانكا ايا دوركي بريا ودنبي وحا او وذي ان او حل او حلوارا لغاقار عموا لغاوضا حدو ولادا كجرتا دالكا إثيوبيا بلس الى اي حدا مجرو وحلوار او لغاقار يا وحوان وان او حلقاسي لغا ديهان كرو xogaa mucaaradka ee OLA iyo TDF ayaa waxa ay dagaal xoogan wari ay ka wadaan deegaanka aan farta wariba aaga mille halkaas oo dhorkii bari u dambeeyay ay isku fara saarayeen ciidamada militaryga Ethiopia iyo oo garabsanayo kuwa aan farta iyo wariba kuwa OLA iyo Tigray oo igana is garabsanayo halkaasina dagaal xoogan ku dhaxmarayay labada ciidan ayaa inta badan waxa ay doonayeen midna uu ahaa duulan midna uu ahaa mid iska difaacaya iska caabinayo ayaa waxa ay doonayeen kuwa TDF ta in magaalada Mille ay gacanta ay ku dhigan isla markaasina ay kala xiraan Djibouti wadada Djibouti trenka iyo waliba in Addis Ababa si Ethiopia una qabateen ay u saaraan balse ilaahay ha daarintaasi oo ma suurta gelin militaryga dalka Ethiopia ayaa jawaab adag ka bixiyay iyaga oo sheegay in dagaalka ay horumar wanaagsan ay ka gaareen isla markaasina halkaasii ay ku jabiyeen ciidamadii soo duulay ee TDF ta iyo waliba OLA inkasta oo ay san jirin sheegashadaasi oo ila xaqiijinayo iyadoo la ogyahay in deegaankaasi wali uu ka socdo dagaal ba'an oo labada dhinac ay isku fara saareen balse ilaahay hadda wax ka soo cusboonaaday ma jirto laakiin inta badan waxaa la ogyahay in TDF ta xogaa horumar ah in dagaalka ay ka gaartay tuulooyin badanna ay qabsatay sida iyaga laftooda muqaalo ay soo duubeen ay ku shaacinayeen dagaalada ka socda dalka Ethiopia ayaa xarkaha goostay doorkii bari u dambeeyay iyaga oo dhowr aag dagaalka uu ka kala socdo danka Oromiya dagaalka wali waa socdaa oo OLA dagaalkii waa ay wada iyadoo mar walba isku diyaarinayso inay gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa markastana ku hanjabayo axmaarada lafteedu dagaalka waa ay wada ilaa haddana waxay leedahay saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidamada TDF ta ayaan la wareegnay ababa aan duulan aan ku qaadnay dhanka bishaangulka iyaga laftooda dagaal baa ka socda jabhadiiba iyagana dagaalayso iyada oo dagaal kula jirta ciidamada militaryga iyo kuwa deegaanka iyaga oo sheegay maalmadii shalay in guud ahaanba ay la wareegeen maamulkooda isla markaasina aysan jirin wax caqabad ah oo ay kala kulmeen maanta ka bilaabatana iyaga ay ka arriminayaan gudaha deegaanka bishaangulka wasiirka gaashaandiga Ethiopia ayaa calaacal aska furtay isaga oo sheegay in ay jirto dhibaato kaga imaaneyso dalka dibadiisa iyo mid gudaha kaga furan wasiirka gaashaandiga Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in Ethiopia ay doonayaan quwada shisheeye inay burburiyaan isla markaasina ay ka dhigan sidii wadamadii hore ee horay ay u burburiyeen balse aysan ka aqbali doonin isla markaasina ay difaacan doonaan sumcadooda iyo dalkooda waa sida hadalka uu u dhigay calaacalka inta badan ka soo yeeray madaxda dalka Ethiopia ayaa doorkii bari u dambeeyay is soo tarayay iyadoo oo loogyahay in cadaadis aad u xoogan uu ka saaran yahay dhanka dibadda iyo waliba gudaha oo dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin daawadayaal waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan kusoo gudbinayay intaan warkan mid ka xiga kulmaad ee beedmo nabadgelyo.